ballaaran oo 12 milyan ah oo laga fuliyay magaalada Berbera oo Imaaraadka iyo Ingiriiska ay iska kaashadeen oo qoraxda cadceedda laga dhalinayo mashruucaas ilaa hadda bulshadii ku dhaqnayd magaalada Berbera sidii la rabay ugumay faa'iideysan waxaanu qorshuhu ahaa in 50,000 oo qof uu mashruucaasi kafeeyo isla mar ahaanta 0.3 laga dhigo lacagta laga qaadayo adeega laydka bulshadu aad iyo aad bay ugu dhiban tahay maxaa lagu raahaa mashruucaas wax dabagala oo aad ilaa hadda ku leedihiin iyadoo aan laga fikirin dee mid kaleba in laga fuliyo maxaad nooga sheegi kartaa su-aasha kalaan ku weydiinayaa wasiir waxa weeye SDF baan rabaa inaan iyadana su-aalkaa weydiiyo mashaariic badan baa ka jira waddanka oo ay maaragtay horumarineed mashaariicda waxaa ka mid a GBLG-ga ka mid a wellbanka ka mid a dhammaantood waxay maraan habka isticmaalka dalka xisaabiyaha guud way maraan hantidhowraha guud way maraan laakiin mashruuca SDF waxaa la yidhaaho country use system ama habka isticmaalka dalka ma maro kalsooni darada intaa leeg ilaa hadda aanay maaragtay sanduuqa horumarintu aan u aaminin qaab xisaabeedka waayo ayagaa baaristooda gaar u samaysta markay mashaariicda fuliyaan ayagaa mashaariicda fuliya ma caqabad dhexdiina taallaa ma sistemka waddankaani habi ku ahaynba baltaana insha allah waxaan rabaa wasiir inaad iyadana nooga warbixiso Xildhibaan Xasan wuxuu la weydiiyey qorsheyna qaranka ma ku salaysan cilmi baaris jawaabta cilmi baaris kama u baahno horta waxa la qiimeeyaa dhaqaalaha marka waxaanu sameynaa daraasadeenada macroeconomic analysis oo waxa la qiimeeyaa dhaqaalaha dalka ku marayo ayaa la eegaa oo hadhow qorshaha aynu ku salayno waa sida marka miisaaniyada la sameynayaba loogu horreysiiyo wuxuu ahaa daraasada loogu horreysiiyo kaasaanu samaynaa qodobka labaad oo kale waxaan samaynaa sector walba tusaale ahaan sectorka arrimaha bulshada oo kale sectorka waxaa lagu sameeyaa xalaa sector situation analysis xaaladda sectorka la eegaya muxuu miisaaniyada ugu jira muxuu ka helaa deeqaha caalamiga ah sidee loo abuuri karaa dhaqaale dheeraadaho oo lagu fuliyo inta marka la dhaafaba marka labada marka isku geeyo iyo xaaladda dhaqaale ayaa qorshaha qaranku marka uu ku salaysan yahay haddii dee loo hoos loo daadegana wadaag kasta haddii la daadegana kulley wuxuu leeyahay xogtiisa iyo ayuu leeyahay marka laga hadlayo arrinta tamarta mashruuca tamarta waxaan doonayaa ciddii lahayd mashruuc mar hadduu fulo u dhammaystirmo saameynta uu yeeshay iyo sii socoshadiisa iyo qiimaha si uu saameeyo waa arrin u baahan dee dood gaar aho energy-ga taana kulli horena waan u xidhay arrinta sanduuqa SDF tol sanduuqa wada leenahay innaga iyo waxa ku midaysan iyo deeqbixiyaasha haddaad eegto sida loo maamulo xisaabaadkiisa mashruuc walba hal qof hadduu xataa la qaadanayo anaa saxeexa wasiirka maaliyaddaa saxeexa wasaaraddii lahayd baa saxeexdahan saxeexda kula yihiin SDF haddaad weydiiso xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda intuu hayaan xisaabxidhada iyo nidaamka oo dhammaystiran marnaana waxaan jeclahay inuu sida nidaamkaasi u shaqeeyo muxuu ahaa financially waa daah furan yahay